Olola nadaafadeed oo qashinka lagaga gurayay gudaha magaalada Qardho ayaa maanta si toos ah uga bilaabmay isla gudaha magaalada, taas oo ay ururinayeen laamaha ka jira gudaha magaalada. Sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa ololaha ka nadaafadeed gudoomiyaha ururka haweenka degmada Faysiye Siciid Cali iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobol Karkaar Amani Cumar Boqor. Ololaha ka nadaafadeed ayaa ahaa mid ay dabada ka riixayso dowladda hoose. Sidoo kale dowladda hoose ayaa waxay ugu deeqday baabuurta dowladda hoose in ay kuraan qashinkan laguna geeyo goobo ka fog magaalada Qardho. Ololaha kan ayaa sida ay sheegeen gudoomiyaashu muddo kooban soconaya, waxaana lagu xaqiijinayaa nadaafadda magaalada Qardho. Ugu horreyntii ayaa halka waxa ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka Faysa Siciid Cali, waxayna ka warbixisay nadaafadda ay ka bilaabeen gudaha magaalada Qardho. Maanta intasoo haweena waxay isugu soo baxeen magaalada degmada Qardho oo ay biyihii daadadka ahaa ay keeneen wasakh aad u badan. Waxaa jira cudurkii coronavirus, maadaama cudurka coronavirus jiro, haddii wasakhda la fiirsado waxaa dhacaya dee dadkii inay fayruska ka sii qaadaan xanuuno daran bay ka sii qaadayaan. Maanta waxaanu isu soo abaabulnay waxa weeye inaan waddanka nadiifino, anaanu hogaamiye u ahaa. Waxaan keenay insha allah in shaqadan laga shaqeeyo. Waxaa jirta waxaanu u gabanaynay intasoo dhan aan waddanka uga shaqeyn weyn. Xagaa baa jiray, dabayl baa dhacaysay, waxba lama qaban karin. Haddeer waxaa jirta dabayshi waa nagu yaraatay, waa fiirsan weyn wasakhda iyo qurunka magaalada yaalla. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid baa wuxuu naga siiyey gacan aad u weyn buu naga siiyey. Gudoomiyuhu habeen iyo maalin ma nasto, wuu ka shaqeeyaa nadaafadda, wuu dhammayn kari waayey. Waxaanu u baaqaynaa hay-adaha Qardho degan inay gacan weyn naga siiyaan nadaafadda Qardhood, waayo iyaga laftigoodu waa ku nool yihiin. Waxaa iyaguna goobta ka hadlay soona dhaweeyay nadaafadda qaar ka mida gudoomiyaasha laamaha ka jira gudaha magaalada, waxayna ay sheegeen inay had iyo jeer u taagan yihiin sida u nadaafadin lahaayeen magaaladooda. Waxa weeye anagu waxaanu caan ku nahay in aanu waddankayaga jecelahay hor ukaciisa. Waxaanu caan ku nahay in aanu ka shaqayno nadaafadda degmada Qardho. Waxa weeye intii la doono baanu soo gurnay, haddeer haddana waa guraynaa, mana daynayno, hawl kama daalo, weli waa hogadii. Maanta halkan waxaanu isugu nimi ololaha nadaafadda, maadaama ay xagaa tahay oo bacdi meel ka soo duushay neefka meel ku baktiyaba la keenayo magaaladii dugsigii la soo gelinayo, maadaama ay dhaceen hadda ka hor fatahaado aad u tiro badan sidaad la socotaanba oo waxyeelana geystay alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Bakhti badan, alaab burburtay, wax badan, inkastoo aad xoogga loo saaray haddana weli wax damay. Xaafaddayada horumarkeedana aan u taagannahay habeen iyo maalin, hadday noqoto amni, hadday noqoto nadaafad, hadday noqoto waxqabad kaleeto, waanu u taagannahay. Waxaanu rabnaa in hadda dowladda hoose muxuu ahay iyaguna gacan fiican ay naga siiyaan, taa ka sii fiican. Gudoomiyaha ururka haweenka gobol Karkaar Aamina Cumar Boqor oo ugu dambeyntii halkaa ka hadashay ayaa dowladda ka codsatay inay haweenka la shaqeeyaan, haweenkuna ay wax badan ka qabtaan gudaha waddanka. Innaga maanta keliya hawshaan ma aynu qaban, tan iyo maanti daadadku ka dhaceen magaalada, hawsha tan falanteer baynu ugu taagnay innaga qabanaynay. Haddeerna hadde waxa weeye xagaa baaba yimi oo wixii bacarada jooga iyo wixii baalkarada jooga iyo wixii qashaarada jooga iyo xagaa bixiyo magaalada soo buuxiyey baa waxaa la isugu keenay magaalada daafaheeda. Magaalada aad bay u buuxdaa, waxay dad badan oo siyaad oo xagaa baxa. Waxa weeye marka halkan sharafta maanta halkan ka dhacdo laga shaqaynayo, mahad waxaan uga celinayaa oo uga mahadnaqayaa duqa magaalada iyo xoghayaha. Waxa weeye waayo halkaa gabdhaha iyagu haddayan gacan ka siin, gabdhuhu waxba ma qaban kareen. Baabuurtii bay keeneen, qalabkii bay keeneen, haddii ala kuri cagafcagafyadii bay keeneen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda. Waxaanu leenaa oo wasiiradda ugu horreyso, madaxweynuhu ugu horreeya wasiiradda haweenku ku xigto, waxaan leenahay haweenka xuquuqdooda ha la fiirsho, haweenka qorcada tuusan ha la arko, haweenku inay yihiin lafdhabarti waddanka oo yanday waxba qabsoomi karin ha la arko. Magaalada Qardho. War saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday. Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiya oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso. Kumaad riyoon ee waa run. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya oo keliya oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash.
استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان تايو واتلسوم